أبو محسن طاهي تاسين وحاء سوسي محمد أو نوس ورم سيهول كذا كذا عي رواية أما كذا عي رواية دي لو دي جاي مجال نيروبي أو تكاسكية ولو حي مجونا مرشي أي كذا عي رواية دو هولكي وحدنا عي تاجر ميت كاميرا جلياشي رواية دا وعبيد حافظ بس كل جاي مجا كلا رواية دا سوى سكري مثل جاي أصلا يعني لو شو دونا وحي وكم مثل رواية دو يقابل ولا عي زي عمل سدول هذا وحبيه وهرينتي مركل ابو حمار شفت روايه دو قاب كي اي دي كو دحداي ما دام اد كميل اي جاياشي السلام عليكم مركل ابو علي السلام يا بهدا راديو حريه وحي لوو دحداي سيدي اوو وناغسنيد باو اوو دحداي ان اوو دحداي انتي شعور تنادو عاد بيو كعسن تهي ان مغعا iyo maxan ku raaday qaybta jilitaankaygu waxay ahayd kubleelkii istaheerargee أفرت وغير يا حضبة محمد رباي نيكا صومالي جاه مقصار جاه لوات نيكو إن قبل كاوغادينيا ولد بانتا يكتشرت نيكا حكومة إيطالية إيجوميسي جاه وكيل كوغا سيدا سيدا شاركا وكالا سيدا يسوي بدلالية بسوي بندقيني شعبت نادل آد بيوكا حسن تاني وطاي عبيد وفامي رواية دينتي لداول يي بدك دارين كوغا حسن تي آد بوكا حسنا وحاوغوسي درنايد مركا وساحة رابو مسرح وسوي استاغو ميكي العمد قوي قميص كان قوي ولاد كه ميكا محدد كأله وحسين يعني محاسك وكان ليه محاس عدو ما دام الله ميكي هرجي حكومة يعني قوم قصيت من الحكومة يبا ميكا اسمح هو طلع شيء ميكا وحنا وطلع قلي رواية إن هذا كتشري إن أنا نود الراء بريجا أفريقيا يا كونفرا أفريقيا سي ومحن كرا تشويش وقليو إن بشرة سومالي ده وقادينيا كارهان دت كا محن كرا ذا شعب كا يا جبهدا waxaan ku raadaa xubnaha taageerayaasha laba saddex qorshaha qorshuhu waa ahaa siinay kow dadka in lacag ugu yeero in cida qaadanaysa cida hadal qaadanaysana hadal ugu yeero cida dil iyo wax ka cabsanaysana dil iyo falal nooca u geysto qorshaha nooca uu ahaa waana maxaan ku raadaa bariga afrika iyo ahaa sida uu yahay qorshaha dhabta ah matalaadii uu matalayay waxyaabo dadku aad ay ugu qosleyeen baa jiray markii uu yidhaahdo ama su'aal la weydiiyaba waxaan ka sii xasuustaa oo dhagahay ku aad ugu dhacaysay eray ahaa waa sax waa wax jira weeyaan waa saxda waxa weeyaan waa caddaynaysaa oo caddayn u ah waxa liya wixii waddanka ka dhaca ogaadeenaya in ay dhankooda ka tahay waa sax abaartii ugu dambeysay 2011ka ahayd ee sagijiga soomaalida oo idil ka dhacday kulayd dibka badneed colaadda u sii dheereed weliba xilligii ugu adkaa ee dibka ay u geystaan ciidamada Itoobiya iyo waxay soo saareen beero maqalay iyo laga soo sawiray dadka yidhaahdeen waxaan baan haynaa ogaadeenaya oo ogadaya marka saa darteed bari waxaan arrinkan muxuu ahaa markii la yidhi waa sax ka laftirkiisa waa sax waa Itoobiya marka waxyaalaha saxda muujinaya waa nooca weeyaan midda kale maxaan ku rabaa waxaa dadka aad xusuusta ugu reeba ereygana waa sax waxa jira ninka la yiraahdo nugu weyn maxaan ku rabaa qolada focuska aan saaraynay gabadh walaashi ah oo lagu xirin degmada dhanaan maxaan ku rabaa loona haysta ururka OLF jaliyo gabadhiina ta ka warran jijir waa sax dowladda haysta qabad ba ku haysta marka waxyaalaha iyo waxyaalo kaloo dheeraad baa lagu tusaynay dadka tusaale lagu dhigayay waan gartay cubayd maadaama aad ahayd taliyihii xukumaya ogaadeenaya ama herergee baan idhaahdee ninkii u dambeeyey madaxweynaha ahaa ee aad ka qaadaysay madaxweynenimada ama ku dhigaysad caynaysay maxaad sababta u caydhisay ama waxa aad ninkaasi uu qaban waayey kuu qaban waayey maxay ahayd waxay ahayd shaqadu waxay u dhacaysay labo in laga howlgalo america iyo maxaan ku rahay yurub iyo in laga howlgalo bariga africa iyo koonfur africa shaqadii bariga africa iyo koonfur africa sida loogu talagalay u dhacday si america wiilal yar yar baa soo celiyay osu ah saa darteed markaa halka cada ka dhalatay maadaama uu ahaa nin mas-uul sheegtay ay soo ceeriyeen wiilal yar yar oo osu ah beenna uu xukuumadda u sheegay oo maxaan ku rahaa uu keenay dad haysaya keliya marka cadada halka ka dhalatay waxaa sababtay xilkiisii inuu isu qansoo saawiya OSU madaxweynuhu marka uu faalaynayo wuxuu OSU waa OLF yaryar waa dhasheedii wata ugu daran buu jiray meel aan kaga kaadin laanahay wuu buu jiray marka runtii taa dareenka maxaan ku rahaa bulshada aad buu u kacay xataa dad baa waxay moodeen dowlad kale inay tahay OSU oo wax burburisa waa tahay cumayn kasta waa kugu dheereeyay haddana riwaayadu waxyaabihii ay xambaarsanayd dadkii ka soo qaybgalay runtii dhawrooda aad ugu dhacayay ay aad ugu faraxsanaayeen aad ugu sacbeynayeen
waxaa kamid ahaa oo kale in ninkii walaadka ahaa mar kamid ah la weydiiyey madaxweynaha adigu weydiiseen in gaariga uraalka uu maraykan afar maalmood gudahood ku gaarayo arrintaa meel ka war arrinka waa arrinkii ugu mucjisay badnaa dacwad guud oo labadooda ka socota yay maxaan kuladaa yay keeneen dacwaddii kadib waxay nin walba ninka kale wuxuu ku eedeeyey inuu ninkan yahay nin aan lacag deeqaynin maxaan kuladaa shaaqeeyey oo lacagtii idil waddanka uu cunay hoostana maxaan kuladaa wax qabadna uusan lahayn kanna dadkii inuu dhameeyey oo maxaan ku isaaqayla wax nooca weeyaan marka shaqaabuurka markuu soo baxay yaa waxaan nii laba uraal ku aada maraykanka iyo laba shafiir qaata marka ninkii uu ka biyadiiday wuxuu yidhi niilo madaxweynaha ahaa ee duudsi ahaa laba uraal maraykanka ku tegi meelne sheekdaga soo maray yurubaha iyo meelaha iyo soo safara soo gale bulweydii sheekdaga wuxuu yidhi saddex maalmood ka sakayn maayo uraalku marka tii ugu qosol badneed baheeda ugu yaabka badneed iyadoo halkaana ay jirto labadoodiiba isla goobtii ninna in hoosta lagaga shaabadeeyey inuu yahay iyo shibirta alam inuu yahay argixisada adduunka inuu ka mid yahay midna uu yahay nin maxaan ku dhahdaa lacagtii dowladda nin iska cuna oo labadooda hoosta ay ka daawacaysan yihiin ma raba aynan badbaadeyninba waa tahay aad baa u mahadsan tahay ugu dambayntii laakiin bal eray ama laba eray erayadii aad ku jilaysay meesha ama ahmaariga ahaa ama soomaaliga jajaban ahaa bal naga maqashay kii etoobiya sinta amad way daydada hulet mato amad way daydaday sheekdage duudsi daga way heshay aad baa u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa cubayd oo ka mid ahaa jilayaashii riwaayadda caawa ka socota hoolka ku yaala magaalada nairobi aniga iyo fawsiye maxamed oo hoolka ku wada sugan ayaa idiin soo tabinaynay codadka kala duwan ayaan ka kala qaadnay jilayaashaas iyo guddoomiyaha kooxda iyo weliba mu'allifkii riwaayaddan soo alifay aad baa u mahadsantihiin ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabeyeynaa idaacaddeedii galabta iyo barnaamijyadii ay raadio xurya idinku talagashay waxaynoo ballan haddii la yidhahdo jimcaha soo socda inta ka horeysana waa cabdinuur sheekh maxamed fawziye maxamed iyo cabdiraxmaan sheekh faarax oo dhammaantoodba idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo nabadgelyo jabhadii xaqahay dhulku gacanta ugu jiro shacabkuna la jeed yahay hoy jabha ku tahay jabhadii xaqahay dhulku gacanta ugu jiro shacabkuna la jeed yahay hoy jabha ku tahay